وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته معلم ام سلام عليك خيرتك عليك نيو واخا واي وا وسات شيغت وي وخي بعدا شيغي واخا كلو مدرينا ما جيرتو حسيه شي حسن مركو ما رغتي نيمان كان خاتمه كو ييري ان ما رغتي ادولا كو رويهي اقونسغي waxba idinka kala dhimanay sanaagna ii keenaa waa qayb kamid ah dagaalkani waana qayb weyn oo kamid ah koow nimankii maqayra markuu yiri idinkana maamulkii wixii waa kala maqan yahay ma aragtay wixii keenaa wixii kala habeeya ama SSC khaatimo ku darsada iyadana waa qayb kamid ah waa labo odayga Muuse Biixi oo doonayay kursiga jinka ah ee ma aragtay nimankii garax dab socdeen inuu ka reebana waxa weey waa qayb kamid ah waana qaybta ugu weyn hadda waana qaybta tabka wal cisaba hala nimba la dilay waxa ka bilaabay nimba la dilay ninkan hay'adaha nabadgelyada ee maaragtay ee Soomaaliland baa dilay xistaalka xataa dhig waa loo diiday lagu shubo saas u dhintay ee dulbaanto hubiyay maaragtay saanad haystana dagaal loo bilaabo markani oo meeshan dib weyn baa ka soo socda waxaad moodaa 30 sano waa magaalada kaliya ee soo qabiilada Soomaalidu ay nabad kooda noolaayeen oo haduule ku run yahay wax dhibay ka jirin ee dibkii xasan iyo maaragtay iyo hadduule ku run yahay iyo Muuse Biixi baa ku qamaaray Muusena Caawad sheegtay xalay xafladii baadhiba u yaalay odayga 12 xalay waxa la sheegay inuu qosol iyo ku jiray xaflad ku jiray dabaaldeg suur rabu ka helay garax is waxa yiraahdaan ba waa maalinka nagii wakuwa dhahay macnaha dhihi jireen doorashan gelina wakuwa hadda yiri doorashu ma jirtay dagaal ina geliya mid kale odaygu markuu tagay baabuur lacag la socotay wixii buu qaybiyay khalas niyo meeshaas waa lagu gubtay ee Muuse Biixi markii uu xabar jicla uu la kulmay inta dilkan iyo fidnadan aanay dhixin uu ka shawraayay yani wuxuu ku yiri xabar jicla odayaashooda Cabdiraxmaan Xirro hadduu qabsado Soomaaliland way u dhamaatay ma sii jirayso sidaas awgeed waa inaan garxajis dagaalka gelinaa annagana indhaha aan ka daawanaa marka hore yacni hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay wuxuu ka dhigan yahay hadii inuu isaguna meesha sii joogo maareyka duulay ku roon yahay garxajis iyo hartina la isku diro oo duulay ku roon yahay si dhab ah markaan isku galaan saad ogtahay meeshan og la yiraahdo jilib kamid jilbaha garxajiska ee Abar Yunis baa dega duulay ku roon yahay maareyka caynaba dhulbaanta dega aan dhahay nimankan Abar Jacla dega gobolka Sanaagna way kala qaybsadaan jilbaha Isaaqa Isaaqa inta noo sheegtay macnaha aduu jilba yar yar baa ku dhex jiro aad u far badan sajilbkan maaragtay aduu saas oo kala marka niyow Muuse Tuurabo uu helay inuu 5 sano xalaalay islaam ugu yaraa in 2 sano kale lagu dhufto waddanka emergency uu helay Xasan Suurabo uu helay waxa weeyaa diwaan qayb ka mid ah waxyaabo teendada ugu ordayay iyo maaragtay iyo ila meereysadii uu la ciyaaray SSC qaatumo marka niyow Soomaali way go'aansadeen inay isdilaan aan waxa leeyahay isdila si fiican isku dilay Soomaaliya kala baxa talaadkaada way laakiin Sayid Cabdiraxmaan markayse garxajis ma mooda xoogiisa dagaalkan inuu banaan ka joogay sanadkii la soo dhaafay oo hadda laakiin markayse macnaheedu in ay dagaalkii hadda toos ay u galeen oo loo galiyay Muusena waxa uu ku qoslay ay tahay markay garxajis ay yiraadeen doorasho maba rabnaba dagaal bisaan rabnaa ma mooda arinta in markayse macnaheedu ay qalloocatay hadda arintu way qalloocatay arintu waa saas garxajis awl way ogaayeen dagaalkaas la saanood dagaal iyo ku jeedo ahaa maaragtay wax garadkoodii baan ka gaabsaday macnaha ugu waa ciidana way ku jireen waa ka buuxeen maxabiista maaragtay la saanood lagu hayaana in badan baa garxajis in badan waa ka dhinteen hase yeeshee cuqaashood waa ogaayeen sida odagan cadde gudaha la yiraahdo kale oo gudiga odayaashooda xukuma marka niyo gudiga baa la dhex galay dollarkii baa dhex galay lacag baa dhex gashay xataa kan Liban Xuseen Liban Cadaalad la dhaho oo doorashadii waxaan ka hal jiray xalli naftigiisu xalay laafkiisu wuxuu sheegay dagaalka bilowday isee naftigiisu dollarkii baa galay waxaan lacagtii baa la qaatay waxaa lagu garxaj waxay go'aansan doonaan waad naarki doontaa gaaraan Habar Yunis inay maaragtay harti si fiican isku galaan hadii saa soo socotana macnaha waxa weeye macnaha xaggan kale ee gaashaamiga gobolka jirana dagaal booga bilaabi doona heeri Habar walow way ka aqal badan tahay garxajiska iyagu dhulkooda daaroodkooda iyaga nabad bay kula nool yihiin barwaaqo kula nool yihiin jigjigay qabar bay xir xarshin iyo wajale waa nabad peace bay kula nool yihiin gabdhay iyo geel buu geeyay maalin dhaway waa la heshiisiyay laakiin garxajisku doonayaa in maaragta uu dabka saaro arintana waa arinta wadaxaajoodka ay dowladda Soomaaliya la yeelan doonaan ma doonayo garxajiska inuu xoog ku yeeshaan wuxuu doonayaa inuu taan isagu shido tan shido marka wax kasta oo imaanaya waa in garxajiska albaabka laga xiro dagaal la geliyo waadna arki doontaa maaragtay haduu ku run yahay garxajiska iyo maaragtay hartiga iyo xataa maaragtay xataa wadeenka dagaal ba dhexmari doona gaashaama laga shido doona
وانا قيب كم يدون دي ماري دي قرشين نبان غير سمالي هاي ناي سوبالي سدوبتو او سوبالي سحسوق دو واي لكن مركا عن رونتا قلنا قلنا دولبانتا ودقال كلولي هاي غر حاجس كنا أب ودقال كلولي هاي الدقال كنا مركا يهوري ويكو جرين برس لكن انتو دا بدان حوق قودة ويكا غارسان ايه مركا هاد دكار وحان شاقناي سومالي لان ان ماركا يسامعنه نفسد ديدا اي كدح بلابان دون تشعب كليسكو دوبيد دونو دوبيد دي ان اي سعوطة ممو ده ومعني شحدي قيلة ان اي سعوطة ولي ها شحدي قيلة سعوطة ان دلبانتو معناها ودقال كله هو بيعيد ان ساند حوق لنا واحد انسان قر حاجسكونا اصاصو كلي حصيح الشيء دلبانتا معناها تلكو دو هرتيقي كلي داروتكي كي وحي عاوين بعد دبا فردية لكن قر حاجسكا مصبيحي وعدو كوا ودونيو إنه مارد هقل داعيو دبر كجيبي ايا دبر كوضو فردية داو عودي يوحو دا حتى مهلي دونان ساند قودي دي البح مهلي دونان دقال كوا يكو دك دونان وحا وفي عنايدين اي نواتكو غاتان واي مصبيحي وحا ودونيا إنه مارد تي قر حاجس دبر كجيبيو هدي دقال كان اي قلانا aan maareeytay aan qolada dulbaantana xagga hore joogta adigu harti dulbaantay hoggaaminayeen xagga hore joogan muusi ciidankiisuna dhabarkii ka toogan doonaa waad arki doonta waxaana suuragal ah in intoodi wax garad ka hayay gaar ahaan hadii ku jiraan ciidamadii bariga dhaweyd buurta koray oo kale waxa soo dhan habeen midoob la khaarijin doona waay sabab baa loo helay lagu khaarijiyo waxa la dhig dulbaanta dilay marka aan odaga muusa uu doonayaa inuu garxaj iska taqaluso once for all خلاص مركي قدام بيسيا حدي أنا مركي ييجوا عقل الله إيمان تاني واتي كوبا بيلا هايين أو دبوين كيمان دونا واي دبر كود عدو كلام فدي معناها واي مصبيح مركي حدي نول بهانت إيس جالين مركي اسم عني جر حجز هبرت على صوبته وير محيطة إن ده كدا وضع عيدا كقرن كنا أقولي إن ده كدا وضع وجدد اسم حيطة هذا وجدد وحوي وصار عرباوي وين جر حجز مارك تيجي داو عوين لقيو نوضي كان موسى جر حجز حبوا مو قلا aan habar jacalana dadii hore ka dacwoodeen oo maareeytay jabkila saarood jaraaladii korneeladii iyo ragii saraakiisha ayuu koodi xataa aan maareeytay aan hadii la ku reeyo waxa laga qabsaday mid kale Soomaaliland waxay leedahay hubka tiknikada oo dhan ciidanka maamulka musabbiixi oo gaamiyo ayaa gacanta ku haya sida hartiga kale ma hartida tiknikada qabil qabil bay u haysan jiil jiil marka garxajku xataa waxa way macnaa hadii xataa hub sameystaan qorihii maareeyta dhishikayaashii baroomadii suugii waxaas oo dhan madaficidii waxaas oo dhan waa laga haystaa waana loo miisaami doonaa macnaha si daacada loo siin maayo hub tiknikara ma haysan marka talaabadii ugu horeysay waxa weeyeen macnaha disadvantage-ka ay ku jiraan ama maareeyta khasaaraha ay ku jiraan garxadis waxa weeye saan carbaabay hubkii cuslaay waxa dhan waa laga haystaa markasta oo maareeytay dagaal la galaan nimanka dulbaantii hartigana waxa weeye hub culus dalbadaan oo muusubbiixii yiraahdo waa in soo gurban waa inuu shuruud ku xiro shuruudaas waxa weeye inay doorashada ka taqalusaan in xisbiga aakhirkan wuxuu dhidoon xisbiga wadani baabiya igu soo biira odagana Faisal Cali waraabana dee waa qayb ka mid ah isbaahisiga muusubbiixii oo maareeytay haduu la guuroon yahay shaadiga xisbigu yaa ayuu gashan yahay laakiin isagu abtiyaashii bula jiraa Saad Muusa dhalay odaga Faisal marka niyo meeshan dhibaato weyn baa kasoo socota garxajiskuna hadayna ka fiirsan khasaare weyn baa ku iman doona way marka garxajisku waxa leedahay dhanka madaxtooyada Soomaaliland taageero buux ka meeli doonaan oo macnihi waa nimanka la rabay in dhabarka laga toogto dhankaana dagaal hadii la galiyo marka laba dhaban bay galayaan ha laba dhaban bay gali doonaan siriq bay gali doonaan waana sidii maareeytay Muuse la rabay Muuse macnaha wuxuu arkaa garxajiskan inay isaga culays ku hayaan culays siyaasadeed ku hayaan haday ruuhantiina maareeytay waa dad iyagu midnimada Soomaali Soomaali weyn jecel dagaalkii SNMna iyaga u badnaa hase yeeshee waa laga farmaruursaday macnaha waa la qiyaamay 1997-dii hubkii cuslaa tiknikadii oo dhan iyo waa laga wareegay oo qaybti 20aad hubka ugu culus reerka bilqahaan ku helay waxay ahaayeen garxaj bay ahaayeen oo saligid ciidanka iyaga u soo reeyay hase yeeshee shirkii nabadda lagu la wareegay wixii oo dhan waa la qarmeeyay kulli hubka culusna wax weeye maareeytay xaggan xataa goboladan garxajka ma joogan gabadhii inta u dhaxaysay joogan maareeytay marka niyo iyagu waa ku degdegeen dagaalkan dulbaanteen nabad la qaataan baa la rabay dulbaanteen haddii naftigood waa ku degdegeen dagaalkan laba doonin inay halka wax ka ridaan laakiin balaaya ka dhax shaqeysay safarkii odayga Muusena lagama horeyn Muusi Xamar maareeyta Xamar Raad oo isku xaseeyeen Xasan Sheekhna waa u doonaya iri waa dagaal ku dhex jiray baal waxa jirta la dhaho Russian roulette oo ah baal lagu ciyaaro waa toy macnaha toy ku dhex jiray toy kale ku dhex jiray marka dagaalkan waa saas oo kale Xasan baa kugu dambeeyay Umar Geelle Xasan baa ku dhex jiray Masar iyo Carabta Kenya ku dhex jiray Ethiopia ku dhex jirta
een kursiga tendada xasan ka wararka ku jira doorashadii muusa ku jirta ssc qaato muusa noo sheegtay iyadana way ku jirtaa qayb ka mid ah marka een meesha wax weyn ma islaan raxmara waxa la yiraahdo waxa ku sameen jirtay baa la dhawma aragtay kaakaciye macmacaan oo 100 geel laga sameeyay misir iyo digir iyo bariis iyo balaayl isku daray macaankiisa la yaab jiray marka kan waa kiyo kale waa 100 waxo la isku daray hase yeeshee ninka guusha heela un baa heli doona ujeedada SSC-na waxay tahay macnaha inay sanaag u dhan la wareegaan kadibna Xasan miiska u garaacaan fiiriya Xasan Jabal kale hadhu la iman doona waad arki doontaa waa dhul wuxuu doonaa gobolka Nugaal half baad ka degtaa Ciise Maxamed ka soo qaada marka Xasan wixiis waa la wareegso dhulbaanta waa inay fahmaan Xasan natiijo uga ma soo socoto waxa haboon in nimanka ismaaragtay saaqay walaalada ahaayeen gaar ahaan ciir gaabay eriyadeeda soonahaas agagaarkaas iyo meeshana mashruucii waa weyn baa korkiina yaala mashruucyadaas waa idinku fili doonaan waan ku salaamay macalin wax yar su'aalaan ku weydiinayaa kacac iyo macmacaan ay xasuusay sisin Italy sisintaasi aan ilaaban cuni doonaa bay maantay hadii aan ku weydiiyo marka dhanka istaraatiijiyadda macnaheeda military-ga ee Muuse sida uu qorsheeyay waxa weeye hadii garxajiska ma arkayse ee isgalaan dhulbaantaa markaas kadibna dagaalka macnaheedu uu kululaado habar jecel ay soo gasho markaas kadib marka dhulbaantaa xoogiisa uu aado ceeri gaabo in uu tukarraq waxaan dhila oog ciidamada jooga inuu soo dhaqaajiyo raba arintaasi khatar ma gelin kartaa laascaanood mise ma gelin karto ra'yigaaga khatar way gelin kartaa oo waxa weeye haddii ay tignikada hubka culus ay ka qaadaan aaga oog iyo jidka laascaanood ee burcahaada ama dabarjabin kale ay maaragtay iyadana baneeyaan oo xagga bood liisoonka baneeyaan oo aba jecel fursad la siiyo waa suuragal hase yeeshee dhulbahantu macnaha waxa weeye horta man power way hayaan ciidan tira ciidan waa hayaan meeshan ciir gaabo la yiraahdo oo dhul buura haduu la guuroon yahay nimanka garxaasina tignika badan ma haystaan marka meeshaas infantry-ga aad uga shaqeyn doona BKM-ka iyo haduu la guuroon yahay dhishiika lagu halay ayaa meeshaas haddii isku dilaan deal iyo bazooka ayaa aad uga shaqeyn doona laakiin tignikadu dhulka siman ee maaragtay safaanaha dhulka banaan oo solo kale iriga solo kale waa dhul banaan dhulkaas oo kale ayaa macnaha tignikadu ku anfacaysa marka haddii tignikada tiimkada culus ka qaadaan jidka oog way dhabar jabintu imaan doontaa laakiin xaggan ciir gaabo waxaad moodaa inay ciidahana infantry ku geli dooraan nimankan meesha degana dhulbaantaana macnaha ugaaryaanka la yiraahdo oo dee garaad qooqana waa leeyihiin oo codkara oo balaaya oo aad ula yaabnay marka niyow waxaan u malaynaya meeshan iskoor bay kala qaadanayaan way laakiin sayid cabdiraxmaan oo maxay ka dhigan tahay bini aadanimo ahaan ma arkaysa macnihii qof iska socda ayaa la dilay oo dhulbaantaa garxajis baa dilay colna ma jirin dhibaato ma jirin iyadoo dhibaato aan jirina qof garxajistay qabsadeen ay dileen sida warka uu sheegay garxajis dhulbahanta iyaguna geelna way qulsadeen shan aan waxba galabsan bay dileen maantay ma arkay saacadii la soo dhaafay warka wuxuu sheegayaa suuqa ceeri gaaba gudaheeda in ma arkayse macnihii ilaa iyo saddex nin ay marayaan garxajis oy dileen dhulbahantaa dhag dhag oo shacba dhag oo baabuur laba baabuur oo waaraadna ay gacanta ku hayaan dilka noocaasi marka ay sawiratid qof shacab ah waxba aan galabsan dhag layska siinayo yacnii maxaa ku sawir maayay niyo waa wax qaadiran dee waa khiyaamo waxani waa conspiracy waa wax laga soo shaqeeyey doorashada odaygana oday biixii uu meesha booqday loogama horreyn jawaana lacag u waday wixii dhan buu waday kulli waxaan oo dhan waxa weeye macnaha ku dhammaan waxay ujeedkaas oo dhan waxay daaqada uga gelayaan muuse biixii marka dee soomaaliya walba isdili jirtee laakiin naqar xumadan macnaha nin miskiin oo suuqa ganacsan in la iska dili waa fidno weeye fidnadana muuse biixi bay aadaysaa waana ujahal ujeeduna ka leeyahay waa inuu harti iyo garxajis ku diro hadduu harti iyo garxajis ku diro kursigiisa waa uu ku ladi gorgortan buu la samayn hadda wuu arkay jamhuuriyaddii maaragtay barakaysnayd inay socon weyday oo haduu ila guuroya dee diyaaradihii u dhibaato ka yimid maarag cid kasta ay isgaleen dariskii oo dhan qabiiladii dhan la culloobay marka odaygu waa uu joogi doonaa haddii uu garxajis iyo dhulbaanta qumaati harti iyo garxajis hadday qumaati iskugu lisaan oo isbaabiyaan uu joogi doonaa wax dambe ku mucaaradi doona oo dhihi doona kursiga kasoo bixiyo waxaasoo dhan ma jiri kara doonaan xisbigoodanina waxaad arki doontaa isagoo la kala diray haddii aan odayga maaragtay odaygana cabdiraxmaan ciro khatar buu ku jiraa hadduu siraada nabad kasoo rid waxaa laga yaabaa ciidanka somaliland sirdoonka ay dhabar ka toogtaan kadibna la yiraa dhulbaanta dilay meesha fidna weyn baa kasoo socota ilaahay ha kala qaboojiyo haddii aysan kala qaboobayna haddii soomaaliya heshiin weydeene anu waxaan dhihi lahaa hal mar kala bax marka lakiinkalaadkaada ugu dambeyntii maxaad isleedahay haddii lagu dhaho xaajadan gal
qabooji oo maslaxeey maxaad ku maslaxayn lahayd aqliyan adiga aqliyan iyo waxaan ku maslaxayn lahaa waxa waa macnaha nabadda loo daayo waayo dawladnimo haddii meesh soo gasho wax qaadaran dulbaanta jambal khatar loo tuuray oo waxa lagu yiri ilaa sanaagad keentaan haddii la ku run yahay maamul goboleed iyo qosolmeyno sanaagna moodi keenin karaan sharciyadan fiirinayna maaragtay sanaag isaaq iyo nimanka harti ugu xoog badan yihiin xataa warsingeliga badankoodu maaragtay saa ulama dhacsana dagaalka oo bilbeen maaragtay websaydadoodi waxood waxay soo qorayaan in dagaal la geliyo nimankaada nimannaga waa niman maaragtay dad jecel marka arrintani aad bay u qaraarsatay anigu waxaan dhihi lahaa odayga muuse suudi iyo geel buu rabaa in loo qalo geel ayaa loo qalin geela loo qalayaana waa dhiigga dadka marka maslaxo ku wada jooga haddaad doonaysaan inaad salaag soo celisaan bal isku daya maaragtay nimanka muuse ismaaciil la yihahda ayaa abar yoonista aad u garweyn iyo waxaasoo dhan la isku yihaahdo inaad nabad ku samaysaan oo habar jeclada xataa caynaba aad maaragtay tiraahdaan maamulka nala soo gala bay ku dhawaaqay inay somalilan ka go-een kadibna markay somalilan ka go-aan hadday suuragal tahay ciid ahaan ku taageera laakiin haddii meeshii waxa weeye dheen qabiil baana kala qaybiyey oo maaragtay qololma doonsanin inay qolo kale hoos tagto marka niyo meesha xalka yaalla waxaad moodaa inuu yahay inay farahaysa saaraan saan kuu sheegayna waxaani waa rashian ruled oo kale la yidhahdaa waa balaayay isku dhex jirta waa islaanta raaca markeen kaaga sheekay boqolka wax isku dari jirta marka isdildilkan soo kama khatar badna laba maamuloo isdagaalaya iyo isdildilka qabiilkan soo kani ma khatar badna in macni qof shacaba lailo haddana kan maanta dhan lays ugaarsado soo kama khatar badna laba maamuloo isdila inta badan maamuladu isma bedilaan maamul ahaan isma bedilaan waayo hadday isdilaan hay-adihii caalamiga iyo wixii ayaa arkaya oo ku roonya dembi bay ka baqayaan laakiin waxay yeelaan nimanka maamul goboleedyada mas-uuliyiinta ka qabiiladay kiciyaan kadibna shaati qabiil bay u adeegsadaan wixii alle waxay rabeen oo dhan qabiilka u fulinaya haddii qabiil la yidhaha haddii waxaa la dhihi hun waa two african tribalis waa laba qabiil oo afrikaan oo isdilay adduunyada maaragtay macno saas u samayn mayso marka kanaa ka khatarsan qabiiliga la isku dilo waayo xukunka shareecada islaamka dad muslimaan nahay macnihi dagaalkan macnihi ma jihaadba ma macnihi jaahilnima macnihi dadka ku dhinta maxay noqonayaan dagaalkan aadan waa fidne iyo hadduu ilaah kuu roon yahay iyo jahli waxaana weeye sababtuna waxa weeye horta ninkaa la dilay dulbaantay markii ninka laga dilay way baxeen saddex way u dileen waaxad gudbeen shareecadii laba nin bay kor saarteen xoolo badanna waa dhaceen marka waxa weeye meeshaas markii ninka badan markay dileen xataa inay khasaasta maxkamad bayd in la dilo midda kale ninkani nin xataa waxa laga yaabaa inuusan lug kulahayn waxba kulahayn jaahilnima ay ahayd marka niyo waa arrintani shareecada bannaankay ka tahay waa dagaal fidna ah waa camalu shaydaan waa qab qabiil waxa weeye waanaa ku xukumi yaanaa ku xukumi wax marka xagga diinta wax barakaysan maaha soomaaliduna maaragtay xaaraanta iyo diinta waxa weeye macnaha dhibaata ka tahay aadan oo hadda ka hor awoogii baa geel lasoo dhacay baa loo keenay konton halaada markaasa wuxuu yidhi ani xaaraan buu iga yahay xoolo la dhacay cuni maayo odaygii si loo cayrsanayay baadiyaha baabuli baa laga tuuray macnaha marka wallahi waa milka ka wardiisoo tolka ha waa sheekadan kaga sheekeynaya waxaa abbahay galbeedka ku dhashay meeshan dhagax buuri araarsuu yaalay xaaraan baa loo keenay aw yuusuf baa la odhan jiray aabihiina aw ciise sheekh buu ahaa konton halaad baa loo keenay oo layidhi geel aana soo dhacna adeego aanay waxaad yeeshaa barkaaga intana kugu soo aaday sheekhii elbeydkii baata wuxuu yidhi ani xaaraan buu iga yahay cuni maayo odaygii si loo caayayay waa la caydsaday waxaa laga tuuray xadka oromiya marka niyo waxaan arkaa oday kale oo isagana la sheegaya masaajid muadinu ka ahaa miya imaamu ka ahaa say u caynayeenay masaajid kasoo saaray odayga heesoo bilaabay acuudu billahi min ashaydaan rajiim fidnadu ma yara shaydaan baa waxaan usoo maraa nin kale oo masaajidi hadda ka hor imaam ka ahna oo maaragtay naagahii waxaani xaaraantii ka fogaaday si loo caya loo caya loo laha sheekhani maxay tahay sheekhani waxma goosamiya maalinka damasiiniya naag u galay khabrihii wuxuu bilaabay iyo tumashuu bilaabay marka niyo waxaani waa cabalo shaydaan waxaani waa dhaqan xun isdilkani waa jaahiliy waa qabiil sheekadu maaragtay dadka shaydaamada waa ku mirqaamayaan maanta mirqaanka waa u toosinaysaa fidnay u noqonaysaa waa la tuman maanta heesaa la daaran tiktokii uu shidmi doonaa hase yeeshay waxaad ogaataan soomaaliyay wallaahi waa billaahi cadaab baa ka damayn doonaa anigu odaga awoogiya baa la jiraa xaaraan iyo waxaan banaankan ka ahay weligeyna xoola dhacay ma cunin ilmahaygana siin maayo marka waxaad isku dilaysaan waa qabiil eriga qabiil haddaan kala qaadno waa laba erey oo ah waa qab iyo iil fiiri waa qab islaweyni waaye iilkiina waa qabri marka qabiilka naftigiisa baa qab iyo iila fiiri marka niyo waxaan faclanba lahan marka waxaan oo dhan xasan sheekh way ku shumaysaa iyo balaayadiisii wuxuu nin kale hadduu joogi lahaa farmaajo iska dhe ama sheekh shariif inkastoo nin jilcsan buu ahaa maaragtay hase yeeshee macnaha dhibka jira waxa waaye
waxaan oodan waa xasan sheekh soomaali marka niyo wanaag diid ee maareeyay kala baxaan laakiin soomaalida burburkan waxaan aragnay marka macnihii laba qabiil ay isdagaalaan hadii samafal la dhahaayo wax badan ma dhiibaan laakiin laba qabiil marka isdagaalaan waxa lagu leeyahay qaaraanka keen reer hebel baana lagu weeraraya haddii aad diidid tolka waa lagaa saarayaa laakiin qarankan dhisaynaa hadii la yidhaahdo qof macnihii kaa saaraysaa male qarannimada haddaad dhiibi weydid sidoo kale ma arkaysa diin baan una sab sheeganaa laba qabiil baa isdagaalaysa qur-aan baa lagu akhrinayaa ciidanka taaliil ama cashar baa loo tufaayaa markay dhaqaaqayaan qabiil kale ayna ku duulayaan hadda ogow dhul waxaa laga yaabaa dhul dad inay weerar ku yihiin taa iyadana ka waran aadanow soomaalida aanu markaan qiimeeyey boqolkiiba soddon keliya ayaa muminiina kiri mumin iyo muslim labay keliyayaa soomaalida boqolkiiba soddon keliya yaa mumina muminku waa qofka xaaraanta ka fogaada ilahay si dhab u rumeeyey tawxiidka diinta shareecada qaatay muslimkuna waa qofka yidhi ka laa ilaha ila muxamed rasuulla lakin wuxuu raba sameeyo ogow hadda nebiguna noo sheegay sal ly slam muslim badan baa cadaabka gelaya marka soomaaliduna waa qayb ka mid a inkastoo qofka yeeli tawxiidka ah uuna cadaab ku waaray oo nebigu yidhi kagu dheeri saddex kun oo sano ku jiri doona saddex kun oo sano oo cadaab ku jirta ka waran cadaab xataa daqiiqad anu horta maba u adkaysan karaba daqiiqadna subxaanallah subxaanallah taa macnaheedu waxay tahay cabsidii ilabaa kuu jirta bal cadaabka tusaale yar haddaan soomaalida ka siiyo bal dabka daaran hadduu gaas yahay hadduu foorna yahay hadduu wax kale yahay bal gacantaada saar cadaabka lagu sheegaya waa kaa weliba nebigu wuxu uhi sal ly slam kani waa hooskiisa kaas fiiri way guban doon alla wuxu uhi subxana watacaala talfaxu wujuuhum annaar wejigooda naar baa leefi doonta markaasa alla wuxu uhi subxana watacala wahum fiiha kaalixuun waxay noqon doonaan lafalafo weji lafalafa marka heerka ilahay nama gaarsiiyo waxaan waa qabiil beri baan ka ahay anugu maaragtay hadduu ilahay kuru iyo nimanka adeerada iyo nimanka abtayaashiiya isdilay ilaahay kala qaboojiyo wanaag dhexdooda rido waxaani waa siyaasad lasoo dhoofiyey dad aakhiradoodii gatay baa ka dambeeya maaragtay saan aragnana haddee dhulbaantuuna dhaqan waxay lahaayeen maaragtay hubiyo hubi ciidan hadday isku helaan ma joogsadaan ilaa ciilka saylka soo taabtaan marka nimanka garaadooda waxaan leeyahay warbladejiya wax yar shaydaanka naara kursigaas maaragtay hadduu ilahay kuru yahay maamul goboleedyada intaad hurdeen baa rag samaysteen bal dhiig cusub aa ku raadinina tartiib u socda ayr u socda waa uun fitnadan maaragtay kan daaira minjiisa uu ka wadoo kale wala weyn weeyaan oo macnaha feri nabad buu ku raadin karay bal ninkaasoo maslaxa maalin la doonaya ma aragno intuu maaragtay baydhaba ka degay laftigara la hadlay oo yidhi maaragtay digl mirflio iyo adula kuru yahay nimankan gaaljecla iyo wixuu wataba aynu nabada dhulka daaqsinka nabadan ku samayno waa dawladda baan taageersana nabadan karid maya maaha lacag buu soo qaatay waa camalu shaydaan waa dagaal marka niyow soomaalidii dagaal bay codsatay dhaqan soomaali aadan oo jirana wuxuu yahay soomaalidu weligeed nabad ma hesho ilaa ay kala adkaato marka si aynu nabad u helno war bal kala adkaadaan leeyahay aad buu u mahadsan yahay sayid cabdiraxmaan ayuu ahaa walaalayaal xaaladan degdega dhiigga qubana ayaan usoo galnay ma arkayse masaarida ciidamadeedu waxa weeye waxay sitaan saxamo oo ma arkayse koofiya gaabta ay ku caawisay koofiya gaab baa la socota saldhigyada ay rabaan inay degaanna maamul goboleedyada inay ku dhagaystaan bay doonayaan ma arkaysa sirahooda qalab casriga weeye taleefanada war dalka soomaaliya balaayaa soo gashay nimanyo dagaal ha loo diyaargaroobo dagaalka hadda aan u diyaargaroobaynana waxaba ka sii daran yacni in beel kasta beesha kale ma arkaysa lagu diraayo sida hadda sanaag ka socto oo kale marka arrintan waa arrin weyn waxaa weeye xasan sheekh maxamuud baa ku lug leh waxaa ku lug leh muuse biixi baa ku lug leh safarkiisii loogama dambayn waxaa ku lug leh ma arkaysa macnihii ismaaciil cumar geelle ayaa aabaha weyn ah ma arkaysa macnihii etoobiya lug bay ku leedahay masar baa ku jirta imaaraad baa ku jira meeshaasi waxaa weeye waa meel qof walba dhagax uu ku tuurtay waay marka soomaalida waxaan ugu baaqaynaa nabad qaata nimanyow ma arkaysa waxa baaba'aya waa aadinka lambar kow etoobiya iyo ma arkaysa masarna haddii ay ma arkaysa ku dagaalamaan gudaha soomaaliya waxa baabi'i doona waa annaka xasan sheekh maxamuudna masaarida wuxuu u keensaday kursiga inuu kusii joogo xalka keliya uu ku joogi kara sidaasuu u arkay teendhadii inuu kaga badbaado doonayaa magaaladii lacagtii waa laga gurtay waxaa weeye dadka ma arkaysa macnihii dalka way ka cararayaan dadka lacagta leh masaakiin ayaa kusoo haraysa dalka iyo ma arkaysa dad yar oo macnihii noloshoodu meel dhexaad ay tahay laakiin dadkii lacagta lahaa lacagihii kaashkaa dalka waa laga qaadayaa diyaarado ayaa lagu daabulayaa nimanka shabaabka iyaguna waxay dhaheen annagu maqaayaddeen haddii la taabtay haddee macnihii xasan sheekh maxamuud maqaayaddiisa waanu xiraynaa iyagoo wada shaqaysanaya is ogaa shacabkii ayaa dhibka loo siyaadiyey waxaa weeye ganacsigii ayaa dhuunta loo galay suuqii waa la gubay ceelasha
بكارها معنيه إن لددمية على الرباء أو ماركيس معنيه لقى جورو أو لقدر يقول ماركيس معنيه قلقلمه حدان لجوبين بيب النصيب لا ده هاي ماركيس ماشاسي لكن إن العريام يجنحسكان ضدك إن أي مساكين نقدان شخصيات كوبان أو ألعاب سود الجية أو اللي يقانو أو بركسة دبنا ماشى لقى برسنكرو أيام ماركيس على الرباء سيد جبوتي كان عضي أوكله مركا سومالي دون نبضان أقول باقينا.